علماء ميسان لمن هجكيو تحفها مارين مقرك يحمها الرابين ومعروفك كوشاقين مقدي أديق أوتاقن كوشدين مصباح نورة مهم وشريعة ديان مدنان تقودسيو حفلت دقلن جمينتا دفع الدين لبي لباتان هذا جامعة دبريق أفريكا غيبت هذا مقالة بوساسو يا لقو قبتي مانتي هولك جامعة دبريق أفريكا مقالة بوساسو مناسبة دا وحاكا قيب قلي مسؤولين كترسن بنتلان مامول كجامعة دبريق أفريكا اسم مضا دقنك والدين ياردي دقلن بدلن إسي وقورين وحا مناسبة دا كلمة همبالي أكجيد يي قدوميها قودة جامعة دبريق أفريكا دكتور عبد الرساق محمود تكر أنا أكوها اللي يمقع جامعة دبريق أفريكا waxaan jecelahay inaan u hanbaliyeeyo hanbaliyadiiran ardada qalin jabisay ama qalin bedelanaysa waxaan leeyahay hanbaliyo hanbaliyo waxaan idin ku codsanayaa inaad u saxbisaan mudan yaali marwooyin jaamacadda bariga afrika saad la socotaan waa hooyadii jaamacadaha puntland waa jaamacadii ugu horeysay ee laga hirgeliyo gayigan ee mandiqada puntland bal waxa la oran karaa waa jaamacadii u horeeyay ee wadanka Soomaaliya laga aasaasay ee markii dawladda dhexe ay burburtay muwaasadkiina ay la burbureen jaamacadii kaliye wadanku ay lahana ay la burburtay ee jaamacadii ugu horeeyay ee gayiga Soomaali laga aasaasay ee bay kamid ahayd jaamacadda Muqdisho jaamacadda Amood iyo jaamacadda Bariga Afrika dhanka kalena kasoo qayb galayaasha munaasabada oo isugu jiray mas'uuliyiin dawladeed isimo iyo ganacsato ayaa si wada jir ah ugu hambalyeeyay ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda Bariga Afrika kulana dardaarmay in cilmiga ay barteen uga faa'iideeyaan dalkooda hambalyeedna waa arrin hambalyeedna waa arrin la ducaynayna in Ilaahay inuu ku guuleeyo waxbarashadeena inay nacfi yeelato nacfigaas oo dalka u yeelato oo waalidkeena u yeelato oo dawladda u yeelato oo diinta u yeelato oo horumarka u yeelato baan Ilaahay ka baryaynaa waxaan leeyahay walaalayaal adeerayaal aab joodiga la idin geliyay Soomaalidu waxay ku maamadaa barida suwaga waxaa loogu daraa wax ka fiican ha soo qaado waxaa soo joodiya waxaa soo xaflada waxaa soo umada soo timid waxaa soo wasiirayse may soo ka yimid waa wax la idin ka rajeynayo runtii maanta waa maalin weyn waa maalin taariikhi ah waa maalin jiil cusub oo waxbartay oo bulshada ku soo kordhinayo 12 sano ka hor halkaan aan ka qalinjabiyay jaamacadda Bariga Afrika waxay leedahay xaqiijinaya inay tahay hooy waxbarashadeeda la hubo oo heer lagu gaaro oo dadka wax ka bartay ay meel walba bulshada ka galeen waxaan ku faraxsanahay maanta dufcada dhalinyarada dhamaysatay waxbarashada jaamacadaha kulliyadaha kala duwan ee ISAF ee jaamacadda Bariga Afrika aad iyo aad baan u faraxsanahay waxaan u hanbaliyeynayaa aad iyo aad baan u hanbaliyeynayaa iyaga waalidkiisoo barbaariyay oo ku soo tabcay jaamacadda macallimiinta iyo maamulkeeda iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay ardadaasu inay maanta guusha halkaa inuu joogno gaaraan ani waxa weeye horta meelo badan baa wax ka soo saari kartaan dadaalka ma garanaysaa meel kaliya aan lagu jahayn golaha xukuumadda oo horta meesha horteena fadhida annaga horta marka gobolka kaliyana culays kaliya nagu dhacay oo dowladda kaliyana ka jawaabisteeda maanta kabar baan haystaa aan ku gabado wixii ma garanaysaa dowladda qaban lahayd golaha xukuumadda ilaa afar wasiir baa nagala jooga waxa weeye wixii dawladdu tabarteedana xaqran mayso laakiin bal sidoo hore to laga sii dadaalo ma ku dardaarmaya ardayda ma garanaysa qalin jabinaysa ardayda waxaan rabaa hal kelmo inaan kula dardaarmo oo ah ardayay waxa aa barateen hal abuur ka sameeyay hal fariisanina meel cid kalena waxa ka sugnina waxa barateen hal abuur ka sameeyay ku dadaala inaad hal abuur ka sameeysaan inaad wax ku soo kordhisaan inaad naftina ku maareysaan magaalada boosaas waxaan soo rajaynayaa fara badan oo lagu weynyahay raporkii iyadana chance baa ka furan shalay oo aan la shalayn waxa weeye magaasimka b n b ee fusanna chance yadaasna runtii sidaa furan ayaa loo soo gujin doonaa si qurux badan mashaariicda dalka oo la socota waxaan rajaynayaa mashiinkii dhaqaajin lahaa oo ka faa'iidaysan lahaa inaad noqotaan noloshu hadday bilow tahay bog baad xigteen mid kale oo mihim ah oo kii rasmi ahaa ee nolosha ah ayaa isaguna idiin furmay jaamacad
East Africa na waxaan leeyahay bariga Afrika na waxaan leeyahay hambalyo jaamacad bihiina ee runtii hawlweynaan la qabtay 2022 sano aad baan iyadana waxaan idin leeyahay hambalyo waxaan diyaar u nahay insha Allah ta'ala oo fariintaana qaadi doona in la iska kaashado private iyo dawladduba iska kaashadaan in hal abuur la sameeyo wax soo saar la sameeyo isku tashi la sameeyo si shaqana loo abuuro dhalinyarada 470 arday soo qalin jabisay sanad walba soo qalin jabinaysa intaas oo jaamacadoodna ka soo qalin jabinaya shaqada u baahan yihiin waxa looga fadhiyaa waa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyagoo kaashanaya dawladda Bashir Farax Saciid Telefish Gasaal Cable TV Boosas moogta macmil in akoonka Saifin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Bankii aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga goobtaada shaqada iyo meel kastaba waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees Saifin akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo kaliya ku keydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam Haddii aad safar aad tahay doora bas adigoo ka sii dooranaya Govin Farom oo u taagan magaalada aad ka tagaysid taabo Govin 2 oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taabo lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidkaaga geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidka